ciidan guuradii ka soo wareegtay munaasabadda 26-ka juun ayaa xalay toola lagu qabtay magaalada Berbera. Munaasabad si heer sare loo soo qaban qaabiyay isla markaana meeqaamkeedu aad u sareeyay ayaa waxa lagu dhigay libraryga magaalada Berbera. Munaasabadaas oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo kan degmada, ururada bulshada, dhalinyarada, ururada haweenka, uqaal, salaadiin iyo mas-uuliyiin kale, sidoo kale xildhibaano kale, waxa ka soo qabanqaabiyay wasiirka ka socda xukuumadda Soomaaliland. Munaasabadan oo ka dhacday libraryga magaalada Berbera ayaa waxa galay maayilka magaalada Berbera Cabdishakir Maxamuud Xasan Ciidin, xogeyaha dawladda hoose Cabdikariin Aadan Cade iyo mas-uuliyiin kale, iyagoo amurta ka hadlayna waxa hadaladoodii ka mid ahaa: Ilaahay baa mahadle Ilaaha Raxmaanka ah, 6 sanadood kadib maanta magaalada Berbera aynu ugu dabaaldegayno xornimada aynu Ingiriiska ka qaadanay ee waqtiga badan iyo hantida badan iyo dagaalka badan inaga gaaray 1906-kii 6-20-kii Juun. Ilaaha maanta inagu sameeyay baa mahadle, isagana u mahadnaqaynaa. Waxaa kale inagu dabaaldegaynaa maalin aynu inagu leenahay oo ah maalinta aynu xornimada Ingiriiska ka qaadanay. Waxaa aad iyo aad u yaable oo yaab u yaabadan xafladan ballaaran ee 26-ka Juun u dabaaldegaynaa. Haddana waafajinaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga sagootiyo oo inaga baxan maranayay xanuunka adduunka oo dhan aafeeyey. Waxaan jecelahay inaan anigu soo yaro koobo middain badan baa laga soo hadlayo, caawa dhan baa la soo sharxayo xorriyadan iyo sidaan ku helay iyo sidaan la midownay nimankaa aynu ilaa shuruudda ugu geenay in badan baa laga soo hadlayay. Waxaan jeclahay inaan ku soo dhawaado taa waa laga soo gudbeeyey. Waa maxay mashaakilkan? Runtii waa ciddii halka ka hadashayba si wanaagsan baa iyo hadashay. Waa habeen qiimo leh runtii caawa, waa habeen aad iyo aad u qiimo badan. Waa habeenkii 26-kii Juun 1906-kii, waa maalinta aynu xorownay, aan gumaysiga Ingiriiska ku xorownay. Runtii si ay taariikhda looga sheekeeyey, kalgacal iyo walaalnimo aynu ummaddii Soomaaliyeed la doonaynay, aynu 5 maalmood dibadeed la midownay koonfurta Soomaaliya. Ingiriisku wuxuu yidhi, haddaad xamar israacdid idinku ahaata itaal daran waa la arki doonaa soo maaha. Erayaday yidhaahdeen wixii la garaadow gobonimaha tuurina soo kabay mid ahayn, wax badan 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 bay naga yidhaahdeen. Laakiin wixii aynu dayday nooshan Soomaali ahayd oo jiba ahayd ayaa ay nala tegay inay waqtiga aynagu qaadato. وسعد محمد محمود سعد تايوان تلفزيونك عالمي SBC مقالة البرب